banaanbaxyo lagu taageeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa laga dareemayaa guud ahaanba magaalada muqdisho iyadoona rasaas kala duwan ay ka dhacayso degmooyinka uu ka tirsan yahay gobolka banaadir dadweynaha ku nool magaalada muqdisho ayaa iskugu soo banaanbaxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho iyo ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya waa kuwan qaar ka tirsan shacabka muqdisho oo ka hadlaya dareenkooda iyo ninka masaarka loo qoray oo masaarka la sii jiray yaa maxamed cabdullaahi farmaajo midkii ummadda u roon ahay allah ka dhigo soomaali dowladda cusub waxaan ka rajaynayaa inay naga qabato shaqada koowaad ee qabanayso safaaradda etoobiya inay xirto kabro inay madaxa ka qabato ay naga bixiso weliba hilbahada jarjarno soomaaliya ha israacda ha noolaato dowladda jiin carada eebbaa timaad ciidda oo lala gilgilo colaadaha joogtada abaaraha waa ku caan sidaas waxaa yidhi casiis ogow cashar loogu filan haddaan u soo laabto farxadda iyo farmaajo haddaan u soo noqdo dabaaldegaan iyo xabadaha yeeraya anugu waxaan ahay ninkii yidhi farmaajo ha la diido waa qarannimo ha la diido maanta meesha arrimay taagan tahay waan eegi doonaa isbeddelka uu keena farmaajo cabdiqaadir xasan maxamed waxaan u mahadnaqayaa golaha baarlamaanka cusub wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo muwaadinimada ay u dhaqmeen waa dhashii ekasfiyore ekasfiyore dhashii fanaaniinta agoonta aa u qori jirtay mushaharka waxaana dhan oo ku ambaliya soomaaliya guul u soo hoyatay oo la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya loona doortay maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxaa iskugu soo baxeen dadweynaha ku nool magaalada muqdisho wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho iyadoo ayay ixiyiin caawa mid ay buux dhaafiyeen dhammaan bulshada ku nool magaalada muqdisho fartuun cabdinuur kalsan t v magaalada muqdisho